assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhowaadee wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aada ku daawan doontaann waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey somaalilan oo ku dhawaaqda in ay gacanta ku dhigtay saanad dagaal oo ku socotay magaalada laascaanood islamarkaana la doonayay in lagu howlgeliyo ciidanka tababaradu ay kaga socdaan qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka sool o qaarkood etoobiya laga keenay waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa siciid cabdulahi deni iyo asad diyaano oo markaan loolanka ugu adkaa uo ka dhex qarxay iyadoo weliba labada dhinacba ay u muuqdaan in ay kala taageerayaan qatar iyo sidoo kale imaaraadka carabta waxaan idiin soo gudbin doonaa maxamed cabdulaahi farmaajo iyo saameynta oo ku leeyahay doorashada puntland worarka kale ee qeybta ka awarkeenana waxaa ka mid ah genaraal maxamed saciid morgan oo la wareegaya ciidankii mucaaradka ee ku sugnaa gudaha magaalada garowe xagee ayuu afka u saari doono maxaa ka jira in lascaanood uu berri kula waabriysanayo halkan ayaan faahfaahintii ugu dambeysay dadaaladaasna idinkaga soo gudbin doonaa iyo howlgallada xagga cirka ee ka soconaya degano kala duwan oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose oo ay fulinayaan ciidamada dalka uganda muuqaalka shier garowlexaar la wadaag saaxiibada aragtidaeda qaybtahoose nogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka aannu ku bilownay xogaha soo ifbaxaya iy waxaay tilmaamayaan il militariga ee somalilan ay gacanta ku dhigeen saanad dagaal oo ku socotay magaalada laascanood ee gobolka sool sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka milatariga e somalilan sannadan ayaa iskugu jirtay rasaasta qoryaha danadariga u dhaca iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dariis iyo qalab ciidan oo kale qoryaha fudud iyo kuwa culus ayay sheegeen inay qayb ka yaheen waxay gacanta ku dhigeen gaadiid nuuca xamuulka qaada ah oo lagu soo daabulay hubka isla markaana ka yimid dhinaca waddada garowee caasimada puntland iyadoo weliba la aaminsan yahay isaanadan dagaal ay ka timid meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada puntland sida gobolka bari waxaana si toose ugu socotay fadhiyada ciidanka ee ku yaalla magaalada lascanood gaadiidkan ayaa gacanta lagu dhigay sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka puntland wa saraakiisha ciidanka somalilan kadib markii ciidanka somaalilan oo wadada garowga ay ku socday isla markaana dhinaca garowa u raacay waddada oo meel fog fariisin ka samaystay ay si deg dega gacanta ugu dhigeen gaadiidkan wadayaasha gaadiidku ma filaynin inay ciidanka somalilan goobta ay soo galayaan sidaasi daraaddeed waxay si fudud u dhex istaageen ciidamada oo ku jira difaac ay xirteen iyagoo weliba hawdka geliyey gaadiidkii dagaalka ay wateen sidaas waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka somalilan waxuuna sheegay in hubka gacanta lagu dhigay oo ahaa mid ogolaanaya in maalmo badan lagu dagaalamo oo ay qeybsadaan xubnaha kala duwan ee ciidamada sc c oo ku sugan magaalada laas canood sheegashada somalilan ayaa ku soo aaday daqiiqado kadib markii magaalada muqdisho la bilaabay sidii ay ku tegi lahaayeen isimo kala duwan oo ka tirsan garadada iyo awaxgaradka gobolada s c kuwaasoo xasan sheekh maxamuud la kulmaya ayna ka wada hadlayaan arimo ay ka mid yihiin sidii diiradda ay u saari lahaayeen wadaxaajoodyada dagaalka laascaanood iyo sidii loo damin lahaa dhinaca kale haddii aannu eegnana waxaa soo baxaya in lagu wareejiyey jenaral maxamed saciid moorkan ciidankii tirada badnaa ee ku sugnaa magaalada garowe islamarkaana mucaaradku ay wateen waasoo fariisimo iyo saldhigya ka samaystay magaalada isla markaana doonayey inay la dagaalamaan ciidamada dowladda puntland ee doorashada hogaaminaya iyo sidoo kale xukuumadda iyo guud ahaan hay-adaha maamulka sida ay xaqiijinayaan wararkaaannu helayno siyaasiyiinta oougu dambeyntii go-aansaday inay iskaga tagaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen garowe ayaa waxa ay bilaabeen in ciidankooda ay wareejiyaan waxay sharooda ku xireen ciidamadan in aan si toosa loogu wareejin karin xukuumadda saciid cabdulahi deni maadaama ay bartilmaameysanayso suurtagalna ay tahay in xaquuqdooda la jiro in darajooyinkooda ay waayaan iyo sidoo kale in dhammaan ay ka ruqsayso ciidamada iyo ka mid ahaanshahooda taas waxaa ballan qaaday isimada puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada matalayey madaxweyne siciid cabdulahi deni kuwaasoo kala saxiixday in haba yaraatee askarta aan qabiil ahaan iyo sidoo kale koox ahaan intaba toona aan loo bartilmaamaysan doonin ayna haysan doonaan darejadooda shaqooyinkooda caadigahaa iyo sidoo kale inay dib ugu laabtaan

ciidamada ugu culus uguna adag ee riixa somalilant xilligan duqeymaha lao durtaagan lascanood haddaan dhanka kale eegnana warar soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in gudiyada doorashooyinka puntland ay soo gabangabeeyaan guud ahaanbaa tirintii iyo sidoo kale isku duwaarididii doorashadii madaxtinimo ama doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay toddobo gobol oo ka tirsan puntland islamarkaana laga codeynayey sodon degmo oo ka tirsan degmooyinka puntland waxaa goobjoog noqonaya kudhawaaqista natiijada ugu dambeysa dhammaan madaxda xeerarkooda kala duwan iyadoo weliba lagu casuumayo in ay goobjoog noqdaan mucaaradka iyo muxaafidka waxaana sidoo kale jiri doonta sida la aaminsanayahay kulan ballaaran oo gaar ah isla markaana la yskugu marxabeeyo sida ay u dhacday doorashada puntland ee ku qabsoontay hanaanka doorasho qof iyo cod a ee dunidu ay ku doorato x isla markaana hogaanka iyo sidoo kale shaqhsiyaadka kala duwan lagu soo doorto puntland waxay sheegtay inay xaqiijisaen doorashadaasi si nabadgelya ay ku dhacda marka laga soo tago ku dhawaaqista natiijada iyo sidoo kale soo aruurinta xogaha la xihiira doorashada doorashadan waxaa ku loolamay si adagna iskugu qabtay laba kooxood oo ay kala hogaaminayaan siciid cabdulahi dene iyo sidoo kale asadiyaano oo ah genaraal ka tirsana ciidamada basf waxa ayna kala muteen sida xogaha aannu ku helayno loolankii ugu adkaa asi diyaano markaannu ka horeyno waxa uu gacan saar la leeyahay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxayna saaxiibo dhow ay ahaayeen xilligii siciid dani uu tartamayay isla markaana uu u taagnaa madaxweynaha puntland iyadoo weliba markii ay soo dhammaatay doorashadu asa diyaano uu soo guul daraystay ayuu tegay muqdisho halkaasna waxa uu sawiro iyo sidoo kale kulan soo dhoweynaba uu kala kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda xilligaasu hogaaminayay farmaajo iyadoo weliba la muujiyey xiriirka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa labada dhinac iyo sida ay tahay in ay labada dhinac isku taageeraan intaa kadib asadiyaano ayaa loo ballan qaaday in loo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka lugta

ha a haatoo qorshayaasha xoojinta <geoning> dowlad dhiska hay-adaha maaliyadda iyo dhinacyo kale ayay ka taageertaa dowladda imaaraadka carabtu halka dhinaca kale kooxda farmaajo iyo sidoo kale asadiyaanana ay gacan saar la leeyihiin dowladda qadar waa iyana si gaara u taageerta madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo waxayna ka dhigan tahay in reer farmaajo iyo sidoo kale ama qadar iyo imaaraadku ay si adag ugu loolameen doorashadaasi mid kasta oo ku soo baxaana waxauu yeelan doonaa <mimitation> saameyntiisa gaarka dhinaca kale haddii aannu eegnana waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey isla markaana ku aadan sidii hal waare loogu heli lahaa kale aragtiduulaanta siyaasadeed ee puntland eyo dowladda federaalk soomaaliya iyadoo weliba dhinacyada markaana doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada hogaaminaya laga doonayo sida ay albaabka ugu furi lahaayeen doorashooyinka guud ee dalka iyo sidii ay u sameyn lahaayeen wajiehidda qorshaha cusub ee arimaha kala guurka ee soomaaliya magaalada muqdisho waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka kaasoo dirada saaraya arimaha ammaanka siyaasadda iyo dhinacyo kale waxaana shirka la filaya in ay kusoo biiraan isimo iyo garaadoy wakiilo ka socda gobolada sc kuwaasoo lagu martiqaadaya magaalada muqdisho islamarkaana goobjoog noqonayo martiqaadka warso xaafadeedka ugu dambeeya e shirka golaha wada tashiga qaran iyo sidoo kale munaasabadiisa sagootinta madaxda dowlad goboleedyada ee ka qayb galay xaasan sheekh maxamuud ayaa u muuqday inuu weli cagta ku hayo islamarkaana uu higsanayo waddada geedi socodka ee ku aadan sidii loo heli lahaa nidaam dhammaystiran oo dalka lagu xoreeyo waxaase ayaguna cagajiid ku jira hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sida galmudug iyo sidoo kale galmudug iyo jubbaland koonfur galbeed dhammaantood u muuqda inay ka caga jiidayaan tabta iyo qorshaha ay tahay in si deg deg loogu howlgeliyo arintaasi iyadoo weliba horey ay uga maqnayd puntland oo dowladda dhexe ee soomaaliya aan garab taagnayn siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan intaba dhinaca kalena hoggaanka hirshabeelle ayaa iyagana lagu wargeliyey in ay xal u raadiyaan deegaanadooda iyo dhibaatada ka jirta si looga gudbo marxaladda adag ee ka jirta deegaanadaasi wararka kale ee daawadayaal wararkeenaugu dambeeyana waxaa ka mid ah dowladda federaalk iyo sidoo kale midooda afrika gaar ahaan ciidamada dalka uganda ayaa sii wadi doono duqeymo culus oo ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose halkaasoo xasuuq bahan maanta loogu geystay ciidamada amisom gaar ahaan ciidanka dalka uganda muuqaalka shirgaroo o eg saar la wadaag saaxibada aragtida qeyb toose nagu rabo ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelya